Halkan waxaan ka soo gudbinayaa gabay ka mid ah gabayadii Gayaan, aniga oo dumarkana u sheegaya macnaha inaan uga jeedi uun raggaa ku dhex milmina, anigoon macnaha markaa wax cudur oo gaar u qabin taasoo dhib u qaateen, laakiin haddana inaan macnaha dumarka aan wada gabayno ma doonayo, inaan wixii
murti ee ragu dhahayo uun meesha inay ka muuqato hooyaraayay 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 hooye gablan tara adunaa ilaan garaba waa cayne maasadan gayaan loo baxshe laysla gaaran waayey nin waaluba hadduusa guntada oo isdhaho geeji gardarooyin badan baa imaanoo la gaysaniye gardarooyin badan baa imaanoo la gaysaniye garyaqaan la yeedhi gaabso oo gurigaha dhaafin iyo dumarkan goodi ah ayee goob walbaaba taagan ayidhi goglaamaad gashaan samada guudkeeda geediga xaggee lagu wadaa urtan giibilaysan geediga xaggee lagu wadaa urtan giibilaysan reerkuba mirku guuraya guriisan doonayo gadhmadooda ha loo diraa goobta uu degiye awrka geela laga reebaye geedka jaabinaya haddii ay gadh qaadaan hablaha madaxu gooyaaye geeljirkiyo waxaa loo diraa wiilka gaamuraya geeljirkiyo waxaa loo diraa wiilka gaamuraya geesiguba dhulkiisiyo markuu guul u diriraayo gembalay malaayiyo caruur aan wax gaaranayne isagoo gurguuranahayo cadowga gaadaya haddii ay gantaaladu maraan gooban loogu sheeshin galduleeladii ka bannaan looma gaabiye geediga markaad sii wadaad hadafka gaadhaye geediga markaad sii wadaad hadafka gaadhaye guraha libaaxa yaqaan xelad gooniyehe gurahaba libaaxa yaqaan xelad gooniyehe gidi maalinkii oo dhan buu goosho haadhiyaye gudcuurkiioo wuxuu soo dhacaa goor la jiibsadaye wuxuu gacanta saraana waa geri iyo mowde gembalayda kuman leexda iyo gamaruub adhiye geeliyo wuxuu daanayaa geesi uu dilee si uu kaaga guuda waa inaad gama adiidaye waa inaad galoolkiyo shida geeda dhuuxushoode golduleelo goortuu isdhaho cawa kama gadhid isagoo ganuuna caahayoo dib u gurguurtaaye isagoo gunuuna caahayoo dib u gurguurtaaye waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo niman yahow guyaaliya guyaal gabadhan i doonan galbiskeedii baa sugaa hayaa sadu gaaradtaane soomaalida galbeed baan rabaa inay la gooshtaaye garba ciise iyo faafan bay gagaal u taallaaye goday iyo wardheer baan rabaa gaafin loo tumaaye kolba gobolkii ay doorataan dawasha u geyne kolba gobolkii ay jeceeshahaan dawasha u geyne guri weyn inaad noo dhistaan waa gadaan rabaye annaguna guddoon baan nahee geela naga qaata annaguna guddoon baan nahee geela naga qaata.